culamadii hore muslimiinta caalim kamid ah malcaamad buu dhigay dugsi dugsi ayuu dhigay culamadii hore ciyaalka markay diinta u dhigayaan yaqiin bay ku beeri jireen yaqiin halka imika muranka la galiyo aqiidada waxay ku beeri jireen yaqiin ilaahay weynidiisa ku beeri jireen macallinkii intuu soo qaaday roodi ayuu jarjaray arday waba malcaamada joogaba roodidii u dhiibay wuxuu iga qabo iga qabo markuu u qaybay biiri ordo iga taga qof kasto idin kamid roodida waxaad ku soo cuntaa meel aan ciidina kugu arkaynin ordo ku soo cunaa ardaydii baa yaacay mid la hoos galay meel mid miis la hoos galay mid beel aa soo dhuqdeen hal arday baa haray macallin buu yiri roodidaada iga qabso buu yiri maxaa dhacay maxaad u soo cuni weyday macallin waxaad nagu tidhi waxaad ku soo cuntaa meel aan ciidina kugu arkaynin mar allaalo markaan doono inaan la dhuunto ilaahay baan soo xasuustaa inuu arkayo waa kuu soo celiyey macallinkii intuu istaagay buu ka taabtay ka yaraa madaxa laqad fahimta darsa yaa waladii yaqiinkii ilaahay iyo caqiidadii maantaad fahamtay macaqiidada la rabo ilmaha in lagu beero waa taa ku arkaya keli haddaa ta ilaahay baa ku arkaya haddaad albaabka hoosta ka soo xidhato ilaahay baa ku arkaya kombyuutarka keligaa markuu furo ilaahay baa ku arkaya moobaalka hawshu markay dhawdhawdu ay socoto ilaahay baa ku arkaya ilma yaroo noocaa ku tarbiya isagoo ka boodayo odhan ilaahay miyaanu ku arkaynin ilmaha noocaa lagu ababiyo ee sidaa maxay tolay qaataa way adag tahay inuu siisiibto laakiin ilma sagaalkaa gaashaan iyo sagaalkaa waxba aan ka sidanin oo qaawan oo qayaxan oo la yidhaahdo orodo haddaba norway dhex boodbood haddaba deednaya ha siisiibanin oo hasan bariirixan ina allaha la yacjab xadiidkii saxiix ahaa ina allaha la yacjab sifadana cajabka ilaahay waa loo sugaa siduu ilaahay isugu sugay ilaahay waa yaabay muxuu ka yaabay buu wuxuu ka yaabay qof dhallinyaro ah inan iyo inanba walaysa lahu sabwa oonsan biriirixan oon siisiiban oon sagal mardaajin ilaahay waa la yaabaa buu bimacnaa waa maxay wax allaale wuxuu ilmahaasi ku siiban lahaa ee uu ku simbiriir laxan lahaa dhallinyarnimadii wuu hayaa xooggii wuu hayaa wakhtigii wuu hayaa waxna waa ag yaal yaalaan haddana waa iska indha qabto laabta intuu xidhay ayaa wuxuu yidhi xaashaa lilah iguma ogidi waxaa ina allaha la yacjab yiri marka allah ilaahay ilmaha siduu la yaabo ilmo dhallinyaro ah oo aan siisiibasho aan lahayn ilaahay waa la yaabay buu lidaalika wasalaadii oo la oogo ilmihii oo cabsidii ilaahay lagu beero iyo bii'a uu ka soo baxo ilmuhu uu ilmuhu garanay aabbihiin uu cabsi leeyahay oo hooyadii cabsi ay maxay tolay ay leedahay oo aan kala maxay tolay meel aanu ilaahay agtiisu ku weynayn hadduu ilmuhu uu ka soo baxo deesaguna waxay kuma weynaanayaan qof walba tarbiyada meesha uu ka soo baxo ayay lamid tahay axaadiis badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka hadlay halkan uu inagu waaninaya ayuu na leeyay nebigu sala allahu calayhi wasalam isqiimeeya hal xadiidaa ka qaato waqtiga inagu yar awgeed xadiidku waa xadiidkii bukhaari warinaya can nabiy sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa tazaalu qadama cabdin laa tazuulu qadama cabdina waa lagu wariyey labadaba waa lagu wariyey kama zuusho addimaha qofku qofna ilaahay kama hor dhaqaaqo yowma alqiyaama ilaa la weydiiyo shan su'aalood qof kastoo inaga mida shan su'aalood baa inoo yaalla xasuusnow koow can cumrihi fiima afnaah cumrigaagii maxaad ku dhammaysatay ilaahay cumri buu ku siiyey cumrigu waa arsaaqda ma ogeyno inagu arsaaqna inoo tahay cumriga ma naqaano cumrigu waa arsaaq nin baa dhintay xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam waa la soo aasay nin kalaa ka dambeeyey toddobaad kii dambena waa la soo aasay markaasay yidhaahdeen saxaabadii labaduba waa ahli janna markaasuu nebigu yidhi sidee baad u sinteen miyaanu kani toddobaad ka dambeeyey ninkii hore aaway salaadiisii aaway soontiisii aaway zakadiisii aaway wardigiisii toddobaad uu ka dambeeyey geeri buu ka ajar batay buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam innagana ilaahay cumriguu ina siiyey labaatan soddon afartan konton intay doonto ha noqotee waa risqi ilaahay uu ku bixiyey ha ku kaftami hanas iga ciyaarin idan wuxuu nebigu ina leeyahay waxyaabaha yowma alqiyaamaha inala weydiinaya waa cumrigaagii maxaad gelisay koow cumrigii saama loo sheegay cumrigii intii ugu qiimaha badneed baa lala baxay wa can shabaabihi fiima ablaah intaad dhallinyarada hayd intaad dhallinyarada hayd shan iyo toban jirkaagii ilaa dhowr soddon jirkaagii ha
qaarna waxa yiraahdaan 15 ilaa 20 kuwa aan waan galahayaa hadda fiir ha abaa yiraahdaan soo kale niyadda ma kana loo dhisay hadda Allahu musta'aan alayhi tukul warda adaa lafteeda ha daadaa lafteeda fiima ablaah waa lagu waydiinaya umriyaagina waa lagu waydiin dhalinyaro daada si gaar ahna inan iyo inanba ilaahi waa ina waydiin waan maalihi xoolahaagi halkeed ka keentay waa lagu waydiin xoolahaagi halkeed ka keentay iyo halkeed ku bixisay labadaba waa lagu waydiin ha halkeed ka keentay xalaal ma ahayd halkaad ku bixisayna xalaal ma ahayd waa la is waydiiha ha qodobada aan badana sheegi ba jira wa ilmihi maadha amila fihi ilmigu ilaahay ku baray aqoontu ilaahay uu ku baray hayaraatee maxaad kaga amal fashay si aan xujo kuugu noqon waa kii Abu Dharr radiyallahu anhu oran lahaa adduunka waxaan yowmal qiyaama ka baqayaa inuu quraanka ilaahay aayadaha quraanka saf ii soo geliyo saf quraanka oo saf lagu soo geliyo ka war aayad aayad 6260 aayadood cadiga kuufiga 6242 aayadood cadiga madaniga bal 6200 jarjar aayadood oo saf ku soo gala ka waran ma ay akhriday ha ma igu amal fashay aha ma ay akhriday ha ma igu amal fashay maxaad kaga jawaabi 6000 aayadood magaasu Abu Dharr ruux oran jiray maxaaba i barayba maan jaahil iska ahaado Abu Dharr oran jiray ilaa xujo kugu noqoni marka dhalinyarnimadii xagga ayuu geliyay hal qodob oo gabagaba ah marka shahwadi islaamku ma xadeeyo oo meel ma mariyo ha xadiiska uu nabigu ku sheegay yaa macshara shabaab dhalinyaroy man istataaca minkum albaa'a kiina kara inuu guursado inan iyo inanba karitaankiina waa laba inankiina inuu hantidii ku guursanaya haysto taagtiisu intay tahay kartidii rageedna uu haysto inantuna sidaas oo kale nabigu wuxuu yidhi markaa yaa macshara shabaab dhalinyaroy man istataaca minkum albaa'ata kiina kara inuu guursado oo uu sahaydii uu ku guursanayo wax haysto hee fal yatazawaj halkana ma leh halkana ma leh ficil amri weyn fal yatazawaj guursada buu nabigu sallallahu calayhi wasallam fa innahu haddaad guursataan aghaddu lilbasari wixii aad eegaysay waaba haysataaye maxaa ku jibaa ya waxaad doodoonaysay waa inta guriga taalla uun fa innahu aghaddu lilbasari xumihi aad eegaysid halkana kaaga filan hee wa axsanu lilfarji xubintii tarankaagana tanaa kuu ilaalinayso xaaraankaaga ilaalinaysa waa kii xadiidku ahaa laba xubnood qofka ii ilaaliya jannaan aniguna ugu ballanqaaday buu nebigu sallam labada daamood xubinta ku jirta waa carabkaaga carabkaaga ka adkow labada bawdo xubinta ku jirta waa xubintii taranka labada xubnood qofka ka adkaada buu nebigu sallallahu calayhi wasallam carabkiisana ka adkaada ummadda nebi maxamed ka nabad gasho ummadda nebi maxamed ma kaalaya muslimiinta keliya maaha muslimna waa ummadda nebi maxamed waa ummatul ijaaba la yiraahdo gaalkuna waa ummadda nebi maxamed waa ummatu dacwa iyagana inaan diin u sheegno waa ummaddii nebi maxamed norwejiyiintu waa ummaddii nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam haddaad u eegto soo u niximaysid oo u turimaysid waa ummaddii nabi maxamed norwejiga kula jooga nabi maxamed baa loo soo diray sallallahu calayhi wasallam inay maqlaan oy adeecaan oy fahmaan oy ku dayaan oy ku salliyaan sallallahu calayhi wasallam ma loo soo bandhigo ma loo sheego dacwadii ma la gaarsiiyo waa hawl kale marka xabiibku wuxuu ku leeyahay sallallahu calayhi wasallam war labada xubnood haddaad ka adkaatid maa bayna lixyayhi wamaa bayna kafayhi la yidhi labada daamo carabka ka adkow labada bawdo xubinta ku jirta xaaraan maahina xalaal maahina xaaraanka dhowr intaa haddaad la timaadaan buu nebigu sa salam aniguna jannadan kuugu ballanqaadi buu nebigu sallallahu calayhi wasallam marka xal kale oo gabdhaha iyo imnamadeenna lagu awdi karayaa oo shahawaadkooda lagu hanan karayaa ma jirto aan ahayn falyatazawaj ha guursado guur aabbihiina uu dabcinayo hooyadiina ay dabcinayso inankiina uu diyaargaroobayo inantiina ay diyaargaroobayso oo la sahlayo oo la dhimrinayo oo la adkaynayn meherkeedana lagu adkaynaynin waxyaabaha jira markaan meelahan aanu marmarayno qurbaha la sheego waxaa ka mid ah inamadii waxay ku leeyihiin waabanu diyaar baanu nahay xataa hablaha ku leh halkeen isku aragnaa horta ilaa saarkaa kama horayso miyaa horta ila wadaadkii carab ninkii gabiye carabka muxuu yidhi nadratun fabtisaamatun
فاللقاء فموعد ثم كان الذي منهما لا أذكره فحدث عنه ولا حرج هذا وحدي وروح وكب لا ما أرتيس حرج إن ده قع كفتن يقصم أوكي ما أوريد بلن بلن ما هجا جابي با يا بلن بلن ما جاري لسكو قاتب ما هم لسلطقو بلن ما أوفيشال أو بهد أوجي هيو هويهد أخت هيو ولا الكيد أوجي هيو غوري غو غوتي سيدو غوري غيدا كلها ساويسي ما كان دارين كنا أبياشين الصوماليين خويهنا الصومالد ما كان دارين كنا إنن تهدي واحد دون تياني دودومان لاب لاب للجيلين يميل مذاوي كوري لا فرد يا قال باب كفر وكوب شاها أما بيجي سكسي أما أنا كسي يا كاودك وارسوق الدهال كم هدو مركائس أفقرتان أهلا وسهلا هدي أفقرن ويان أنا بدنا بتجلي وسلام عليكم مركا فرصة دي لسكو هني لها يا لسكو أركي لها صوينا نو أبورنا ما هبركا شرر كنا تاسك كميتها دليل هوس توحكي يا جا أدمسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.